بسم الله الرحمن الرحيم waxay noo socday cashirkeeni foorka calculus ay noo socday saynu hore u dhigna cashirkeeni hore waxaynu dhiganaynay in application of derivative oo ka kooban afar cashir ka kooban si degan ula soco application-ka waxaan qoray lesson 3 qaybtiisa koobaad lesson 3 qaybtiisa labaad lesson 3 qaybtiisa saddexaad lesson 3 qaybtiisa afraad way maanta waxaynu dhigan doonaa lesson 3 qaybtiisa afraad 3.4 baa halka ku qoray lesson 3 qaybtiisa afraad lesson 3 baa wali noo socda oo application-kii waxaan qaadan doonaa wax loo yaqaan kinematics wax loo yaqaan kinematics wax loo yaqaan ayaan qaadan doonaa here we have a kinematics at all kelmadda kinematics waynu qeexaynaa laakiin waa socod aan la sheegin wixii sababay socod aan la sheegin force-ka ama xooggiisa sababay baa la dhahaa kinematics way at the end of lesson cashirka dhamaadkiisa waxaa la inaga rabaa inaynu ardaygu inuu ogaado to show the how yes inuu inadso how differentiation is related to displacement, velocity, acceleration sida uu derivative-ku saameyn ugu leeyahay displacement-ka barabaxa kaynaanka iyo xawaaraha and solve word problems una xallin karo word problems-ka apply inuu ardaygu apply garay karo yes ama waafajin karo differentiation in calculating distance, velocity and acceleration inuu ardaygu soo saaro distance-ka iyo displacement-ka iyo velocity iyo acceleration-ka isaga oo derivative-ka adeegsanaya ardaygu inuu adeegsan karo ds divided by dt or dv divided by dt in examples where change in distance divided by change in time or change in velocity divided by change in time inuu ardaygu adeegsan karo way use of inuu ardaygu isticmaal karo dy dx inay la mid tahay ds dt inay la mid tahay multiplied by dt lagu dhiftay dt divided by dx inay la mid tahay inay similar yihiin macnaheedu waxa weeye inay dy divided by dx la mid tahay ds divided by dt inay la mid tahay inuu ardaygu sheegi karo way definition ka bari fiirso qeexinta ay fiirso is the study of motion without considering of the cause or force waa dhigashada socodka iyada oon la sheegayn wixii sababay ayaa waxa loo yaqaanaa kinematics loo yaqaanaa we will study here waxaan ku baran doonaa xagan waxa loo yaqaan distance oo Soomaaliga noqonaysa masaafo waxa loo yaqaan displacement oo af Soomaaliga noqonaysa barabax ma aha barabixin waa barabax weeyi waxa loo yaqaan speed oo noqonaysa xawaare wax loo yaqaan xawaare velocity oo noqonaysa ereyga velocity oo noqonaysa kaynaan wax loo yaqaan kaynaan waxa laga yaabaa kelmaddaas inay kugu adkaato kaynaanid laakiin se waxa kugu tusaareynaya kaynaanid waxa la yiraahdaa u socosho u xawaareyn jiha go'an oo tusaale hataa soo qaato ninkii gabiyay wuxuu yiri gabaygii Soomaaliga waxa ku jirtay example waxaan ku tusaaleynayaa kaynaanku inuu u socosho jiha go'an yahay waxa kugu tusaaleynayaa ninkii Soomaaliyada gabiyay wuxuu yiri sida koorta iyo cub oo la suray korma buubaala ama beelo kaynaan ah oo kor u hayaamaya kor xagee loo socdaa kor ereyga kaynaanidu waa u xawaareynta jiha go'an baa la kaynaanid acceleration oo loo yaqaan karaarka anti iyo amin waxa loo yaqaan shanta shay waxay xuseeyaan ka hadlida socodka iyadoo la sheegay wixii sababay without telling force iyadoo xoogii sababay socodka la sheegaynin way waxa weey the velocity of a particle is the rate of change of displacement compared with time halka ay fiirso taxadir badan halka muuji waxa loo yaqaan velocity-ga ama kaynaanku waa xaddiga isbedelka displacement-ka marka loo eego velocity-ga be careful here be careful ds divided by dt change in displacement divided by change in time hore waxaan soo baranay change in y divided by change in x isbedelka waayada oo loo qaybiyo isbedelka x-yada baa waxa la yiraahdaa gradient maanta waxaan haysanaa isbedelka displacement marka loo eego marka loo eego time-ka inay velocity noqonayso taxadir badan muuji velocity-ga oo displacement-ka oo dirif karaysa inay noqonayso velocity taxadir ds divided by dt inay theta waa change in s
divided by change in time inay velocity soo baxayso ama speed soo baxayso dhinaca kale maxaa oran karaa change in distance divided by change in time inay soo baxayso speed inay soo baxayso sidaynu ognahay speedka iyo speedka iyo kaynaanku oo velocity waa xawaare laakiin midna waa scalar midna waa factor xawaare jihare iyo xawaare aan jiharayn kaliya waxa weeye halka waxaad ku haystaa the acceleration of a particle karaarka shaygu is the rate of change of velocity halkana ay fiirso dv divided by dt inay ila mid tahay xaddiga isbedelka velocity-ga ama xaddiga isbedelka speedka marka loo eego time-kuna waxay tahay acceleration si kooban oo taxadir la waxa kaaga rabaa displacement marka la dirifgareeyo waxay ku siinaysaa velocity marka dirifgareeyo waxay ku siinaysaa acceleration bay ku siinaysaa maxaynu yeelnaa s v a derivative of distance or displacement gives waxay ku siisaa speed or velocity bay ku siisaa derivative of velocity or speed gives acceleration sida ay fiirso taxadir badan halka muuji way dhinaca kale war distance-ka ama displacement-ka waxa gradient u ah speed ama velocity ba gradient speed ama velocity kana waxa gradient oo acceleration ka gradient oo halka taxadir badan muuji maxaan oran karaa displacement la dirifgareeyay waxay ku siinaysaa velocity la dirifgareeyna acceleration distance la dirifgareeyay waxay ku siinaysaa speed la dirifgareeyna wuxuu ku siinayaa acceleration buu ku siinayaa distance-ka gradient-kiisu waa speed-ka gradient-kiisu waa acceleration displacement-ka speed-kiisu waa velocity-ga speed-kiisuna waa acceleration dhinaca kale waxaad haysataa haddaba si taxadir badan muuji waxaynu haysanaa waxa loo yaqaan kaynamaadkiisa oo shantaasa scalar iyo factors kala noqdaan laakiin waxa weeye in distance kasta oo dirifgareysa ay ku siinayso speed kasta oo dirifgareysa inuu acceleration ku siinayo displacement kasta oo dirifgareysa inuu ku siinayo waxa loo yaqaan velocity kasta oo dirifgareysa inuu ku siinayo waxa loo yaqaan acceleration the acceleration of a particle is the rate of change of velocity compared with time sidaas la mid ah the rate of change of velocity the rate of change of displacement compared with time waxa ku siisaa velocity bay ku siisaa halkaan ay fiirso dv divided by dt inay ku siinayso ds divided by dt inay v ku siinayso waxa kale oo haysataa halka ay fiirso s markaad haysato differentiation xigsiinayn ku samayso v bay isiinaysaa xigsiinaynta fiina inay ku siinayso s waxay u taagan tahay distance ama displacement v waxay ka taagan tahay speed ama acceleration ama waxa loo yaqaan velocity and this is acceleration this is distance or displacement and this is speed or velocity and this is acceleration kana waa kara distance derivative speed derivative acceleration displacement derivative velocity derivative acceleration ayuu ku siinayaa barabaxa oo la dirifgareeyaa kaynaan buu ku siinayaa kaynaanka oo la dirifgareeyaa acceleration buu ku siinayaa let us here waxa haysataa meesha example-ka ay fiirso taxadir badan halka ay muujinayaan example-kaas waxa waxaad haysataa after yes a particle move travels a distance yes after 10 seconds muddo time dabadeed a particle has traveled a distance of s meters where s is given halkaas s tahay s maxal isiyay t cubic fiirso plus 15t square minus 27t waxaasaad haysataa displacement-ka distance-kaas almisi maxaa lagu su'aalay expression for velocity erayga expression waxa laga wadaa qaacidadii lagu helayay velocity-ga soo saar ha ka fikirin xaggaa waxa lagu siiyey distance halkana waxa la weydiiyey velocity we are not talking about lagama hadlayo waxa loo yaqaano scalar iyo factor halka in displacement la siiyay ahayd halkana velocity la weydiiyo never mind velocity iyo speed waa isla mid maxaa sameynaya s iyo t fiiri ds
dt waxay ila mid tahay 3t square powerkaygaan hore ku dhifto halbaa ka jiray plus 30t minus 27 ds divided by dt hadeertona waxaan ku sheegay v waxay ila mid tahay 3t square plus 30t minus 27 qaacidadii distance-ku hadday tan tahay waa tan qaacidadii speed-ku qaacidadii displacement-ku hadday tan tahay waa tan qaacidadii velocity-gu distance-kii displacement-kii derivative baa ku sameeyey si uu u noqdo displacement wax soo u noqdo speed-kii ama velocity-gii mar labaad maxaa la siiyey expression for acceleration qaacidada lagu helayo acceleration ardayow si taxadar badan la ila muuji markaad distance sata derivative ka samaysaa speed book siya speed markaad sata derivative ka samaysaa si uu acceleration ku siiyo way waa kan speedkii kana si drift gareynaya fi waxay maxaan yeelayaa maanta markii hore s iyo t maanta v iyo t d v dt waxay ila mid tahay 60 plus 30 waxay ila mid tahay 60 plus 30 this is acceleration and this is velocity waar markaan distance-kii drift gareeyay wuxuu isiiyay speed ama velocity markaan drift gareeyay acceleration buu isiiyay si taxadir badan la ila socod maxaa su'aasha saddexaadii velocity-ga soo saar time-ku markuu laba sakanaha qaacidadeedii baad haysataa time-na waa lagu siiyey maxaan yeeli karaa fi waxay ila mid tahay 3t square plus 30t minus 27 baarista maxaa la siiyey time-kaygu markuu laba sakan yahay fi maxay ila mid tahay 2 square 30 lagu dhiftay 2 minus 27 fi waxay ila mid tahay 3 lagu dhiftay 4 plus 60 minus 27 في waxay ila mid tahay 12 plus 60 minus 27 في waxay ila mid tahay 72 laga jaray 27 في waxay ila mid tahay 27 27 ka jar 12 way 7 ka jar oo waa 5 waxaad ku haysataa halka 45 this is 45 meter 45 meter per second because of we are velocity ma soo saaraysa way maxaad haysataa handana su'aashaada saddexaad maxaa lagu weydiiyay the acceleration after t ay kula mid tahay 3 seconds soo saar karaarka time ku markuu 3 second kula mid ahaa qaacidadii karaarkaad hore u haysatay maxaa loo karaa d karaarkayga waxa lagu helayay 60 plus 30 maxay ila mid tahay 6 lagu dhiftay 3 at ay ila mid tahay maxaa la isiyay t ay ila mid tahay 3 second sidoo kale 3 second plus 30 this is waxay ila mid tahay 18 plus 30 waxay ila mid tahay 38 meter per second square because of waa karaar taxadir halka muujaad maxaad haysataa distance markaad haysato derivative baad ku samayso speed buu ku siiyay speed markaad haysato derivative baa ku sameeyay acceleration baa siiyay mid walba time-ka lagu siiyay ku bedelo that's what we have waa tusaalaheena koowaad tusaalaheena labaad waxaynu haysanaa halkaa bariyadna fiirso tusaalaheena labaad aw second example waxaynu haysanaa waxa la ina siiyay halkaasii fiirsayidna waxaad haysataa a particle traverse such that it is distance-kiisii maxaa lagu siiyey sidoo kale s waxay ila mid tahay t cubic plus 10t square plus 10t square plus 3t intaasaa la ina siiyey maxaa la ina su'aalay find barely formula for velocity qaacidada lagu helayo velocity-ka soo saar qaacidada lagu helayo speed-ka baan oran karaa ha ka walwalin distance-ka iyo speed-ka kala duwan ee distance-ka iyo velocity-ka kala duwan ee ku siinayo inama shaqaynaysa inaga qaabkii physics-ka scalar iyo vector speed oo kaynana iyo waxa ka wada in xawaaraha okay speed oo xawaaraha iyo velocity oo kaynana same meaning bay inoo sheegayaan inaga xagan maxaa yeeli karaa war markaad tan haysato speed-ka ama displacement-ka derivative baan ku helayaa ds dt maxay ila mid tahay 3t square plus 20t plus
3 baan haystaa ii fiirso horaan ku dhiftay powerkii hal baan ka jaray horaan ku dhiftay 20 hal baan ka jaray horgelihiisa la qaato powerkiisa wana v bay ila mid ahayd dsdt sidaan cashirka qaybtiisa hore ku soo sheegay waxay ila mid tahay 3t square plus 20t plus 3 qaacidadii square-ka ii fiirso halka ii daa fiirso maxaa la isu aaray example-ka labaad formula for acceleration of a body qaacidada lagu helayo karaarku waa speed-ka ama displacement on si drift gareeyo xigsiintiisa si sameeyo driftikiisa sameeyo b maxaa haystaa v maxay ila mid tahay 3t square plus 20t plus 3 baa haystay dv dt halkan ii fiirso s iyo t dsdt isbedelka s-ta marka loo eego t-da halkana isbedelka v-da marka loo eego t-da maxaa yeelaya this is 6t plus 20 ee waxay ila mid tahay 6t plus 20 6t plus 20 bay s ila mid tahay qaacidadii waxa ii soo baxday speedka ama distance-ka speedka acceleration-ka ay soo baxday sorry maxaan hayaa laba qaacido saddex qaacidaan hayaa distance baa lagu siiyey waan drift gareeyo speed ama velocity bay noqotay waan drift gareeyo oo acceleration bay noqotay maxaan sameeyey diirid baan sameeyey diirid ereyga derivative diirid buu inoo ahaa sidaynu hore u soo aragnay way find the velocity soo saar velocity-ga time-kaagu markuu 3 second la mid yahay velocity-gaygu waa kan time baa la siiyey maxaa yeeli karaa v waxay ila mid tahay 3t square plus 20t plus 3 maxaa yeeli karaa v waxay ila mid tahay t markay 3 ila mid tahay baa la yiri 3 times 3 square plus 20 times 3 plus 3 v waxay ila mid tahay 3 plus 9 plus 60 plus 3 v waxay ila mid tahay 27 plus 60 plus 3 v waxay ila mid tahay labada isku dar waa 30 9 bay ila mid tahay meter per second this is velocity maxaa iga maqalishay su'aashayda saddexaad su'aashayda afraad oo d ah maxaa la su'aalay find the acceleration soo saar karaarka time-ku markuu 4 second la mid ah qaacidadii karaarku waa tan way d ee maxay ila mid tahay 6t plus 20 time markuu ila mid yahay 4 second ee maxay ila mid tahay 6 times 4 plus 20 ee maxay ila mid tahay 24 plus 20 ee maxay ila mid tahay 44 meter per second square waxaad haysata ii fiirso 44 meter per second square mar labaad arday bad fiirseeg haddaad distance haysato derivative ku samee si uu u noqdo waxa loo yaqaan speed kana derivative ku samee si uu acceleration u noqdo dhinaca kale haddaad displacement haysato derivative ku samee si uu u noqdo kaynaan oo velocity kana derivative ku samee si uu acceleration u noqdo way waxaad haysataan halka example-keena u dambeeya oo saddexaad a particle moves along a straight line such that after time t seconds the velocity of a particle moves is given by velocity-giisii maxay siinay waa example-keena saddexaad velocity-geeni maxaa layna siiyey haddaba halkaa fiirso waxaa layna siiyey velocity-geena halkan ay fiirso v waxaa la isiiyey 3t square plus 3t square plus 2t plus 4 baa la isiiyey way 3t square plus 2t plus 4 fine maxaa layna su'aalay formula for the acceleration qaacidada lagu heliyo acceleration arday waxa la tahay haddii maanta la isiiyey speed-kii haddii la isiiyey gadaal inaan u noqdo oo distance la weydiiyo waa cashir soo socda kaliya maxaan samayn karaa waxaad haysataa s v t halkaasaynu joognaa laba way baa looga dhaqaaqi karaa in integration la sameeyo dib loo noqdo iyo in derivative la sameeyo la inama su'aalin maanta halkan sorry waxa ka wadaa acceleration speed baan haystaa acceleration baa la weydiiyaa because of sidan inaanu noqdo cashirkeeda inaynu dhiganaa ka horeeya oo integration inaynu dhigano ayaa ka horeyn doona iyada waxaad haysataa acceleration baa la weydiiyey maxaa yeeli karaa qaacida acceleration-ka v waxay maxaa yeeli karaa dv dt isbedelka velocity-ga marka time-ka loo eego v divided by t acceleration inay ahayd baad ogtahay way maxaa yeeli karaa this is 6t
plus 2 kani waa 0 maxay soo baxday fiirso 60 plus 2 acceleration kayga qaacida lagu helay fiirso acceleration kayga su'aashayda kale acceleration ka soo saar time ku markuu 5 second ahaa maxay ila mid yahay 60 plus 2 time muxuu ila mid yahay baa 5 second 5 seconds maxay ila mid tahay 6 times 5 plus 2 waxay ila mid tahay 30 plus 2 waxay ila mid tahay 32 mitir per second square acceleration kaygu ila mid yahay hadda waxaad haysataa meesha waxaad ku haysataa exercise kaas the distance s meter trifle of object distance kii baa lagu siiyey s waxay kula mid tahay s t square t cubic minus 5t plus 3t plus 1 waxaad soo saartaa velocity ka time ku markuu hertz ka yahay acceleration ka time ku markuu 3 xigay inta drift garayso qaacidadaada ku bedel time ku markuu labayay sidaas la mid ah si drift garay iyadna ku bedel waxa kale oo istaatusaalaha example ka labaad for s waxay kula mid tahay 4t cubic minus t square plus 7t minus 2 determine equation for velocity soo saar haye velocity ka soo saar time ku markuu 1.5 yahay acceleration ka soo saar equation ka lagu helo acceleration ka soo saar time ka markuu kula mid yahay 0 seconds markuu kula mid yahay acceleration ka soo saar tusaalaha exercise halkaas uu noogu dheeyahay ashikeeni waxa ku dardaarmaya in distance la drift gareeyay speed noqonayso speed la drift gareeyna acceleration noqonayso displacement la drift gareeyay ay noqonayso velocity velocity la drift gareeyay acceleration noqonayo derivative gradient-ka distance-ku inuu yahay waxa loo yaqaano speed ama gradient-ka speed-kuna inuu sii yahay acceleration oo midba midka ko sii gradient yahay aad baad u mahadsantiin cashirkeena saddexaad baa kay noogu dhamaaday oo afar qaybood ka koobnaa cashirkeena afraad baan u gari doonaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baad u mahadsantiin